isagoon taariiku xan ku lahayn somalilan in badanna shaqaynaayey in haddana wakhtigiisii gebagaba noqdo waa wasiirka hawlaha guud ee wakhtigiisu dhammaaday ee qarankan somalilan cabdilaahi abukor cabdillaahi abakor wuxuu aada ka dhigtay markuu warbaahinta la hadlaayo isagoo islala hadal xisbiyada mucaaridkaa in wax qarankan ceeba oo aanu fahansanayn aqoon badan aanu u lahayn shuruucda wadanka inuu had iyo jara hadalkiisu ku salaysnaado qabyaalad iyo beelo iyo dad iska hor keeno waxanu ka soo wada jeednaa gobol taarikh suntan buu leeyahay had iyo jarawiiisu inay ku beyskaraysan yihiin inuu reero iska hor keeno saale waaanisiinaya ma fahamsana in dadka xusbiga waddani ku jirae kawucud ku jirae kakulbiye ku jira inuu qaranka dhan wasiirro u wada yahay wuxuu u haystaa inuu nooc milalguulwadayna uu is leeyahay xukuumadda isku tus oo cimri dharar ka dhig inaad xusbiyadda mucaaradka si beelaysan aada isga soo hor keento waxaan yar ka sheekeynayaa cabdillahi taarikhdu soo maray waa koob iyo soddonkaas sannadood waa wasiirka qura ee maxakamad la geeyey ee weliba lagu geeyey ciidamada nabadgelyada ee qaranka inuu la dagaalamay hubguriga ku urursaday meel walba hubkiisi u yaallo bilesusoo abtn waa qofka qurae qirtay inta rasaasoodii ku ridaybilesk distoroadmamadlar wlibals ladagaalamo inxgaloo diibn orta waxay ka mid tahay fadeexadaha xukumadda waktigeedudhamaaday astaamaha ugu xun bay ahayd inay kaa dustoor jabin ah in cabdilahi abakaroo kale wasiir laga dhigo waxaan intaa u dhaafay cabdilahi taarikh xun buu ku leeyahay wasiirradu soo maray wuxuu helay xukuumad aan dadka la xisaabtan wuxuu aha wasiirka waddooyinka musuqmaasaq iyo isagoo waxba wadi kari waayay ayaa looga wareejiyey waddadaa dheer haddii odhid la geliyo iskorigooyinka buldowsarada gaaafiyada ku jira qaranka inta uu musuqmaasa ka galay tiradoodo kooban waa lasoo heli karaya markaa nasiib wuxuu helay dowladaan isla xisaabtan lahayn idina dabagelaynin inuu horta cabdlaahiiagii welibabankaskeeno waaan taridika heeyn siyaada abyaaladdu ka fahasan yhi wuxu ka mid yahay wasiirada gobolka saaxil doorashadii dadbanayd ee berigii dhawataanu gallay aan siyaasadduisu aaminsan tahay beelnimo wuxuu ku guul daraystay inuu hal xildhibaan soo saaro sababtu waxay ahayd isagaa faraa kala bixi waayey isagaa qof qof ku kala qaaday taasina waxay keentay reerkii dhammaa ee xildhibaanku u soo bixi jiray inay burburaan cabdillahi waaan leenahay markaad beersanina caayaso madaxda qaranka ee musaraxa ummadda dhan ugu xoogga badale somaaliyada abdilamarr oo kale isu baysnaloshiu kamay soo bilaabmin cabdiraxmaan waa la yaqaanaa mid diblomaata oo dunida ka soo shaqeeyey dhaqan wacan ku soo koray oon tuuga lahayn aflagaada lahayn qabyaarad lahayn waa la yaqaanaa ase waxay ahayd kuwa macaaga ah inaad la tirsato maanta waxaan kuugu jawaabayaa mar aan laba iyo saddex ahayn beelahad had iyo jar afka ku hayso waa beele aynu degaan ka soo wada jeedo haddii mishinkaa laguu soo dhiibay

حتى <applause> وسارد هذا كما أكيد ولا ودوجي إن ما يربع كود المعاملة نكتي سب الدري على أيات كل كود دري بعلي هرت نقي برو صار كله أنت أنا دكان رغم ضحني ما تماي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته